الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مقعي وأقواس محمود عبد حسن أقواس كباشا شغال وحانا هاي أضياشا لغن كدقمد اللوق وحانا هين أضياشي وستاقي نبضين ته إني كشقيان نبضة وبهليه ولا لها ودقمد الدررت كود أحمرتي إني وذا هذا لصميان كو وحنكب اللوني إنان مارتين سوجي دينو حبت جوجين وان قد واغني حبت جوجين تانا إيهات شنبري هل كامر كامر إنو أي وحانو يميد مدحين كوحيقين كجوبالين محمد سيد آذن يوفد جيسي ووفد جان وككوبين هاي هير فدرال يهير جوبالين ومقرنا يساحل لبانا انتا كدب annagii wafdigaanagii nagu soo kordhay iyo odayaasha dhaqanka waxaan isla qaadanay inaan nabada ka shaqeyno dadkii walaalaha sidii aan u tagneen oo aan u tagnaano oo nabadaasi aan sii ballaarino waxaan u yeernay baalihii dirirtu dhaxmartay annagoo markaas madaxweynihii wafdigiisii iyo odayaasha dhaqanka aan maartay isku tiim aanahay way naga aqbaleen gogol nabadeed oo wada hadalka gogosha ka bilaabanayo degmada in laga sameeyo waxa naga aqbalay gogoshaas beesha Raax Xasan waxa kale naga aqbalay beesha Gaween beesha Macalin Weyno ayaguna waa u bandhignay wada hadal baan noo socdo sidii gogoshaas ayada insha Allah loo wada hadli lahaa oo wixii qaladaad ah dhacay lagu sixi lahaa beesha Macalin Weyno marka hadda wada hadalka noo socdo waxaan codsanaynaa inay yeelan insha Allah ta'ala waan rajaynayaa inay tixgelin doonaan codsiga anaga gogoshaas ay soo galaan insha Allah maanta oo 18 ah ayaa la isku ogaa gogoshan inay ka dhacdo degmada Luuq xogo marka sawajiro daraadeeda yaan maanta nagu suurtagelin gogoshii inay noo dhacdo marka wada hadal baan noo socdo wada hadalkaas waxaan rajaynayaa insha Allah inay tixgelin doonaan kana soo qayb gali doonaan gogoshan beesha Macalin Weyne waxaa kaloo baaq u jeedinaya bulshada dhamaan iyo inta is haysto nabada wax ka fiican ma leh nabad baa lagu caan maalay nabada in lagu baaqo xabad joojintiin halkeedii ay taagnaato insha Allah ta'ala oo la yiraahdo dibkan maanta ugu dhacay maxaa loo gudbi karaa in la yiraahdo ayaan codsanayna wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale, si fudud u booqo kadibna rukumo websiteena www.kaabtv.com si aad ula socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeena.